بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعندا وضيال كسو دوادا برنامج كا ورئيسي تدبعات كا او انو اذن كاسو قدبنا انو استوديا ها تيفي غا ينفرسل اي مقالد النيروبي سيدا دار كيسان برنامج كينا وحامرتي انو وقاها سياسي كا دكتر عبد الرحمن معلن عبد الله باديو قدومي ها حسب غا مدن مقرن وحسب سياسي احسد وكلنا اه قدومي كو حيقين كا مداشا مدن مدى يا ديمقراطية دا ودوان لغا دواقي مقالد مقدشو ان مدام سياسي سوماليا دو يهو حانو كغال دونا برنامج كينا حالة قود سياسة دو سوماليا غارهان حالة دو حسبية دا ان عبد الرحمن كسو دو مركو هورا تيفي غو ينفرسل مركو حيقنا وحان جعلان لها مدام حسبية غا من مقرن اي سند مدى وجرو سند جرستين محا اذين قب سومي كحسبية هان انتان ان اقود اقلين ورايس كينا كالاقاي بيسا بسم الله الرحمن الرحيم وحان سلام يا دمان دعوه دياشا iga daawanaya universal waxaan u mahadcelinayaa universal xamdi si gaar ah u mahadcelinayaa maxayelay sanad ka hor ayaad aad ila sameysay muxuu ah wareysi kan oo kala ah markii aan xisbiga ku dhawaaqnay aad oo mahadsantahay marka ina hadda ayo sanad ka soo wareegta hadana aad marabaad marka aad wareysi ila yeelataa horuntii aad aaday aad ugu mahadsantahay xisbiga midna maqaran ayaan ku bilaabayaa xisbiga midna maqaran sanad ka hor ayaan ku dhawaaqnay bishii February 26th 2014 hadda waxa ka soo wareegtay sanad ayaa ka soo wareegtay ugu horreyntii horta waxaan salaamayaa marka xubnaha xisbiga uga kooban yahay oo caalamka dhan ku firirsan dadka xisbiga hawshiisa haya taageerayaasha xisbiga iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo joogaana salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan u badiyeynayaa dadkii juhdiga faraha badan iyo hawlaha fadaa geliyay xisbiga sameyntiisa fikirkiisa iyo taladiisa iyo hawlqabadkiisa oo muxuu ahaa ku firirsan qaaradda Ameerika iyo qaaradda Yurub iyo qaaradda Afrika iyo qaaradda Australia iyo geeska Afrika intaba xisbigu waa gaaray waxaan dhihi karnaa hal sano marka la yiraahdo wax badan ma aha Soomaaliya dhaqan xisbi sida badan ma laha marka in xisbiga dhaqan xisbi la abuuro oo dadku si xisbi isugu yimaadaan waxaan ku bilownaa annaka in horta barnaamijka xisbiga iyo qawaanida xisbiga oo ila tafaftiro oo dhameystiro marka ka bacdina waxaan dadka Soomaali ugu baaqnay inay xisbigaan uu yahay xisbigoodi xisbi la kala leeyahay ma aha koox kasta meel joogta degmo kasta Soomaaliya joogta gobol kasta joogta dalka dibadiisa joogta waxaan dhahnaa xisbigan haday ku qancaan mabaadiidiisa iyo muxuu ahaa iyo barnaamijyada ku qancaan xisbigu waa furi karaan faraciisa furi karaan sidaas marka furucod waxay ka sameysmeen South Africa saad ogtihiin oo ka sameysmeen Sudan ayaa oo ka sameysmay Kenya ayuu ka sameysmay furucod waxay ka sameystay Yurub oo dhan ayuu ka sameysmay muxuu ahaa dal badan oo Yurub ku yaala ay ka mid tahay Holland Finland Norway waxay ka sameysmeen Sweden waxay ka socotaa hawsha Soomaali badan ba kala tood waxay ka socotaa xisbi wuxuu ka sameysmeen Turkey xisbi waxa waa abaabulkiisa waxa laga wadaa meelo badan wuxuu ka sameysmeen Canada meelo badan ka Ameerika kamid abaabulkiisa ayaa ka socda marka dadka Soomaali meel kasta ay joogan waxaan ay waxa aad soo jiitay waxaan xisbiga aasaaska waa inay tahay midnimo iyo qaran meel ka sokeysa ma aha dadka Soomaali midnimo u baahan yihiin qaranimada u baahan yihiin marka dadka Soomaalida in si wada jir ah u raadiyaan qaranimada ayaan loo sameeyay marka xisbigaar ayaa loo sameeyay haddana hoos waa socota dalka gudahiisa marka aan soo gaarno dad xisbigu wuxuu fuliyay inuu gaaro degmooyinka Soomaaliya 130 degmooyinka Soomaaliya ilaa 30 degmo ayaa xisbiga farciisa ay ka furayeen maanta farcadaas oo mataqaana oo hadda sii ballaaranaya meelaha kalena hawsheeda ayaa socota meelo badan oo kale xisbiga hoos gudaha gudihiisa aad loogama sheegsheegi karo maxaa jira weli amnigi ma sugna waa ogtihiin amni darada ka jirta laakiin hawsha way socotaa xisbiguna hawsheeda gudihiisa iyo banaankiisa baa ka wada waxaad dhawaan sameyseen madasha midnimada iyo dimuqraadiyadda aan markii xilka uu banay ra'iisul wasaaraha hore ee dalka Soomaaliya siyaasiin badan ayaa ku midaysan maxay tahay horta hadafka ay kala haydeen markii laga hadlaayo madasha midnimada iyo dimuqraadiyadda waxa la dhigi karaa waa wado caadi ah oo isbeddelka Soomaaliya iyo geediga socodka Soomaalida ay dadka Soomaali ka guurayaan siyaasad beeleysan ay u guurayaan siyaasad kooxaysan amba xisbiyeysan amba isbahaysiyo siyaasadeed ay u guurayaan oo laga guurayo siyaasadii beel hebel ayuu horta bilow u yahay
طبعا سو كوبلوداي وان اوغي هاي اسبهاي سغارس سو كوسميسما و هو كوبلوداي برام ليستركي هوره عبد الولي شيخ احمد مركي اسقبتين مدحوينها او لغا كيره موشنكا ايا ددكي بارلمانكا اها iyada dadkii xukuumadda ah waxa qabsamay laba qaybood qayb difaacay say baraa ministerka iyo qayb baraa ministerka kasoo horjeeday dabcan qayb kale waa jirtay dhaxdhaxaad ahayd way jirtay laakiin labaas kooxood ay isku badmaayeen kooxdii marka difaacay say baraa ministerka oo xil dhabaan lahaa oo wasiir lahaa markii ay doorashada dhamaatay oo codkii laga helay waxay go'aansadeen inay san kale tagin waxay la baxeen magac la yiraahdo kutada la yiraahdo kutada badbaado qarnay la baxeen dadkaas marka isku qabiilna ma aha isku reerna ma aha marka dhaqan cusub oo siyaasadeed halkaas ka abuurmay kutad parliamentarian iyo wasiir ah iyo prime ministerka ay difaaceen oo kamid ah oo isla jooga intaas marka ay soo gaartay ayaa markii tala lagu noqday ayaa waxa soo baxday war intaan kaliya ma aha Soomaali waa in la waasiciyo oo la ballaariyo isbahaysigaas saas darteed ayaa marka waxaas noqonta dhaxan dhaxan marka xisbiyadana lagu daro 20 xisbi ayaa marka timiday oo dadkii inta la gaari kara waxaan hubnaa inay jiraan xisbiya kale oo aan wali la gaarin amba soo socdo oo ku soo biiri doona isbahaysiga 20 kaas xisbi iyo kulladii badbaado oo wada jira marka waxay sameeyeen saxiixeen waxa lagu magacaabo bayaankii isbedel doonka amba manifestadii isbedel doonka ay saxiixeen markii taa la saxiixay oo wuxuu ahaa mabaadi'da la isku raacay waxa la yiraahdaa sideeba mabaadi'daas lagu bedelaa hawl in la qabtaa la rabaa ee lagu bedelaa saasa waxa la sameeyay markii axdi ka dhaxeeyay madasha xubnaheeda shuruucdii ay dadku isku haylaheed ugu dambeystiina waxay soo gaartay heer ah in xarun tan loo sameeyay leeri markaa waa in la doortaa hoggaankii muxuu ahaa madasha hoggaamilaheed saasa marka waxaa loo doortay si wada jir ah waxaa lagu doortay prime ministerkii hore Cabdi Weli Sheikh Axmed ayaa waxaa lagu doortay gudoomiyaha madasha min nabada iyo dimuqraadiyada saddex gudoomiye ku xigeen oo aan kamid ahna halkaas ayaa lagu doortay iyo xogayaa guud halkaas ayaa hadda joogta hadda wixii ka dambeysan waxa waa sideeba marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogay iyo wax karadka Soomaaliyeed aqoonyahanada Soomaaliyeed sideeba fikirkan horseedaya midnimada iyo dimuqraadiyada dadka Soomaaliya oo ka kan leexanaya wadadii hore ee beelbeesha ku dhisneed sidaaba dadka loo gaara dadka loo gaarsiya waxaan markaa rabnaa marka arintaas ayaan hadda bilowgeeda hawsheeda gelinaa waxaan rabnaa dadka Soomaali in lagu midayo mabaadi iyo afkaar lagu midayo ee aan lagu midayn hadda ka bacdi aysan sheegin siyaasa hadaan reer rebelnaa in laga guura rabnaa aan Cabdiraxmaan waxaad ii sheegtay in markii hore beeskii la bilaabay fikirkan koodladii oo mucaaradka ahayd labada baarlamaanka waxaan naqaanaa sidiisaba markii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha is qabtaan inay laba garab u kala jabaan ama caadifadaha ku raacaan ama aragti aqoonida ku raacaan ama xalaha u arkaan ma isleedahay adinkoo markii hore mucaarada banaanka joogay kooxdi markaan keenayso mucaarad kale ahaa base adag sal tir gurigu wuxuu ka dhismaa aasaaska si laabla kaca wax loo sameeyay iyo dad caadifadeysan oo isku yimid maxuu natiijo oo soo kordhin karaa kula tahay horta waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa aan sheegno siyaasada adduunyada laga yaqaan waxay ku dhisan tahay oo dalalka xurta ah ee dimuqraadiga ah ee dadkoodu sharafta leeyihiin ay muwaadiniin yihiin oo dadkoodu ma taqaanaa u sameeyeen xuquuqda iyo waajibaadka waxaa lagu yaqaanaa siyaasada waxay u qaybsan tahay dadku laba u qaybsan yihiin dad talada dalka haya oo la soo doortay iyo dad talada dalka inay qabtaan raba oo damac ku jira oo damac siyaasadeed ku jira u arka damac siyaasadeed ka dhaqanka Soomaaliga ma aha moqta kursiga ugu fadhiisiya ma aha waxay leeyihiin barnaamij siyaasadeed oo dalkooda ay ku horumari hayaan ay u arkaan barnaamijkaas maslaxada dalkooda inuu ku jirto ay u arkaan marka koox mucaarada ee banaanka joogta oo la dhigi karo tiimka banaanka jooga iyo tiim ciyaarta ku jira oo masraxii ka muuqda oo ciyaaraya tiimkaas marka gudaha ku jira hadii aysan jirin tiim kale oo banaanka jooga oo jiraada ku dheerana waxay ku dheelaan oo waxay khalad ay sameeyaan tilmaama tiimkaasuna oo dadka shacabka uusan u sheeginin barnaamij ka fiican kooxda ciyaarta ku jirtaan hayna kuwaasna waa inay yiraahdaan waa anaga ka fiican kuwa banaanka jooga sidaas ayaa maslaxada shacabka ku jirtaa kooxda joogtaana inay shacabka raali gelintiisa iyo adeegintiisa ka shaqeyso kooxda banaanka joogtaana inay tiraahdo shacabka wax ka fiican idin hayna oo marka waxa lagu tartamaa shacabka ay noqdaan
saasad dowladdu ku shaqayaan oo marka doorasho marka shacabka doorashadiisa marka dadkii marka shacabku taageero ayaa marka madax naqanaya kooxdi marka madax naqata koox kala hadra banaanka u baxaysa oo dhahaysa marka anaka idinka ciyaar ficnaa karna saasa marka markasta waxa lagu tartamaya in shacabka la raali geliyo in shacabka loo adeego in shacabka dariis laga shaqeeyo anaka marka hadaan Soomaali nahay waxaan weyn marka fikirkaas waa weyn dadka iska imaanaya si beelna ma lagu soo xulanaya wax banaanka joogo tilmaamay lama arko ruuxi banaanka isugu jooga ka hadlana waxa leeyahay waa mucaarad oo waa qarantumisna waxa la keenay ma taqaana nidaamka kala taliska ahaayee ee waqtiga kala talisnimadu ay jirtay oo nidaamka askarta ahaa ayaa waxay keenan qarantumis iyo waxa waa waxay keenan ma taqaana iyo ka aandiid ee iyo ya qabiilka inuu nabiya marka shaakadaas marka sheekada shacabka Soomaaliyeed inay ka xoroobaan loo baahayaa waa waxaan anaga bilow u nahay bilaabayna hadii alle yiraahdo dadku wax kasto bilaabmaya ceebo waa yeelan karaan qalaad waa ma kariya laakiin waxaan bilow runa naga ah inaan bilowno dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo qaranka Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed maslaxiisa ka shaqeynaya oo horseedaya waxa ummada Soomaaliyeed miday kara dimuqraadiyadiis soo celi kara soo celi kara sharafta iyo karaamada dawlad ka dhigi kara ayaan anaga bilaabayna waxaan rabnaa inaan dhahno ragga madaxda ee maanta meesha jooga ee jooga waa inay ogaadaan rag kale inay joogaan oo waxay sax ay sameeyaan ku taageeraya waxay khald sameeyaan dhahaya waa khaldantihiina ka jooga shacabku waa inuu markhaati ka noqdaa la rabaa doorashada way soo socotaa waxaan rabaa marka inay dadka madaxda u ahoo ay shacabka tartan u galaan anaga shacabka waxaan dhahaynaa wixii walaagiisa inaan ka shaqeynaan u sheegayna ayakuna shacabka ficil laga rabaa ayaga hadal laga marbo waxa jira anaga waxa xukun maanta ayaga waxaa laga rabaa ficilkii ay dadka Soomaali ku raali gelin lahaayeen ay ka bilaabatay inay amnigooda soo celiyaan dadka ay danaha maslaxada ka shaqeeyaan ay sharafti karamada soo celiyaan ayaa ayaga maanta ay kuraasta ugu fadhiyaan marka anaga waxaan dhahaynaa dad soo celisiina wadin sacbinayna wadin fiican waa fiicantii hadda soo celi weysaan waxaan dhahaynaa warramakan man meel u socda ma ahee shacab iyo waa inaan tashanaa marka Cabdiraxmaan waxaa jira urur dhowr ah oo farabadan Soomaalidu NGO-yadu ku badan yihiin waxaad madaxoogaa bisayl in dadku ay isbahays iyo xisbi iyo ay hadda ugu rirabaan xisbiyada jira NGO-yada hore u jira horta maxay kaga duwan yihiin nin walba urur sameeyay ninna xisbi uu sameeyay waxa laga yaabaa xisbiga xisbi hebel saddex xaraf oo magaca iyo afar nin oo isku sheeko ah oo laga yaabaa qaarkood shalay intay madaxweynayaal sidoo kale inta raadiyeen soo waayeen rabaan haddana barina campaign ku soo galaan maxaa kaga duwan tiin NGO-yada shaqeynaya ordaan in sheegay waxa la rabaa dadka Soomaali hadii la yiraahdo wax kasta la sameeyaa wuxuu horo khaldamay limidiin horta meel lama gaaray waxa cilmigu sheegaya oo marxaati leh dal kasta oo dimuqraadiyad yeelanin oo urdan ah marka uu bilaabayo dawladuhu ka dumaan Iraq soo qaado Masar soo qaado Liibiya soo qaado dal kasta oo nucaas ah oo sida Soomaaliya kala soo qaado mar alla markay bilaabato nidaamka dimuqraadiga uu markuu bilaabi tago oo xisbiya badanaa sameeyso marka dadku isma yaqaano dhaqan siyaasada dimuqraadiga dadku ma yeelana dadku isma yaqaano marka waxa sameeysmaa xisbiya badan saasa marka Soomaaliya xisbiya badan u sameeysmaayaan waxay u sameeysmaa ilaa ama waa inay sameeysmaa xisbiya badan laakin xisbiyada waxaa kala saaraya suuqa siyaasada kala saaris shacabiga ayaa kala saaraya qaarna waxay noqonayaan xisbiya muhiim ah oo macnayeesha qaarna suuqa markay yimaadaan ay dhimanayaan saa darteed horta xisbiya badan maxaa loo sameeyaa yaan la dhihi caalamka waxaa ka jira xisbi hal ruux iyo joornaal ahaa ka jira oo socda oo marka ra'yigiisa uu sheegaa waxba uu bedelaa sharta ma asaga in la doorto laakiin ra'yigiisa ayuu waxa uu ku influence karaya amba uu ku bedelaa fikir kale oo jiray ma garatay marka saa darteed xisbiyadu inay sameeyaan way fiican tahay markii la gaaro waqtiga doorashooyinkeena xisbiya doorashada geli kara waxaa kala saaraya codka ay helaan intay la'egtahay taageerada intay la'egtahay kala saaraysa soomaaliya waxa waaye in la yiraahdo soomaaliyana in lagu celceliyaba ma aha waxay lasoo dhaafo oo maxa uu ahaa shaqaynaya way fashilmeene ee wax kasta oo imaanaa waa fashil maayo waxaas caqli maba ahaba ummaduhu waxa waaye waxaa la rabaa soomaaliya khalad badana kasoo dhacay dadka inta waa ka caqli badan yahay inta waa ka waaye aragsan yahay inta waa ka aqoon badan yahay inta waa ka xoolo badan yahay dadku waaye aragna ma yeesheen maanta waa marxalad cusub waxaa rabaa marxalada cusub inaan la dhihinin marxalad horay lamid tahay inaan la dhihinaan rabaa dadka hadda maanta howlaha ku jira waa dad ka bedelaan dadkii hore marxaladan waa ka bedelataa soomaaliya 25 sano ka bacdi waxa waaye waa inay aragto cusub hogaamisaa dadka soomaaliyeed oo aragtidii dowladda lagu noqon waayey meel la iska dhigaa oo aan marxalad aan caqligeen isku geysanaa iyo taladayna iyo fikirkeena xoolayna saas waa taa aan ka hadlayno
إن شروع دي حسبية ده ولي بدنا نقول نك دولة ده برك لقى هلا حسبية دي نوي فربتين نوي سماي سمايان إن الدولة ده بس كده بروحين ويداي أو إيساس أصاب حين ده كإسحل خامن ما يجا دق دق أه يا هرت حسبي ألف تركيس حسبي كأ حسبي أه شروط ده دقاب كده وح حك على عدين سامر كي شرع حسبي على أنصحيه ما كلا بقى هرينا دكان وافسر أنتان عندي مدوحة واي حسبي ملا سماي كره مرنا حاوة حزبه مشارعيه سيهي او من ديوان قرشنيه حزبه على سمايكرا وانا دستوريا كوحك استيقى صوبالي اتمالت حزبه انا وانهي كران دستور كاياك فارقا لاتك صوبالي الى حزبه سمايسا كران ورر سمايسا كران اسكو تيجي كران شيري كران حريهين دستوريا كفارقا قايف تمرك صعب صادتك اسكو خلدا وحاوة حزبه من ديوان قرشنيه بحاجة ملكو ديوان قرشنيه هذا حقوق قاره يرانيا بحاجة شروط دولة دولكتي حزبية لو ديوان قرشا أيوب كصوب هاي حزب قاسو حزب قاسم عنو هوا وحزب دارش جيلي كراوا دارش أيوب جيلي كريا تاس قانون كي مركز حزب لو ديوان كريا هادو سعية وحان رجيه إن مركز كلفة ديجا صوص صو على بار ما مركز بلوضو إلا أصيد دولنا يا رجالينا مركز كبعد بعد وحاب لام الدولة مركز حزب ده هذا مقاعد هذا بقى يا حزب هو شروطي سوف لي مركز أسي أي ما تونتا إن محور ترى مركز أن في رندات كصوم على ده ee muddo 20 sano ka badan dhibaatooyinka ee dagaalada ku jiray maxay xisbiyada faa'iido ah ama fursado ay ka helayaan horta xisbiyadu waxay keenayaan fursad qaali ah dadka Soomaali seenaya maxaa yeelay dowlad iyo beel ismalaha beel waa dhaqan dowladna waa dowlad dowladna waxay ku dhisan tahay muwaadinimo iyo sharciyo inuu sareeyo qaanuunka inuu ka sareeyo waa ku dhisan tahay dowlad marka laga hadlayo waa muwaadiniinta waxay u sameeyeen xuquuqda iyo waajibaadka ayaa dowlad ku dhisan tahay sa ugu sinnada xuquuqda iyo waajibaadka waa inuu jiraa qaanuun ka sareeya madaxda oo dhan madaxda dadku ay doortaan waa inay noqdaan adeegayaalkii bulshada u adeegaya oo haday shaqadooda gutaana la abaal mariyaa mar laba la dooranay haday shaqada gudaha waayaan shaqada laga raacdeenay saas ayaa waxa jira awoodda waxa iska la shacabiga أنا قاعد بحاول أن الشعب الصومالي ذي أود لو عليا ربنا أو أود أي كارتها الشعب الصومالي عد كيس لو كلامه عد مركو لو كلام بحاجة روح كستة الصومالي وموادنه وستة تمسنا كشراء عد كبحناية حرك إيه دمر لو مكان السعاية وعجبان تهوى ديرتا مجفت وعدها هو مدبها مجفت هيركا ويجيبها مجفت وعصن طول قاص تدك عد كيكون ذا يا السمين روح هاي ربانا ما دخل إجناية روح هاي ربانا ما دخل مدي أديدايا horta nidaamka aswaa nidaamka anaka aan horseedeynaa dadna madasha midnimada iyo dimuqraadiyada oo gudoomiye ka yahay prime ministerki hore ee abdulle sheekh ahmed oo madaxda ka yahay oo ogtihiin prime ministerku waxyaabaha ugu muhiimsan uu diiday oo horseedka ka noqday hadda muxuu ahaa isbeddelka aan rabno waxa waa waxa uu diiday inuu ka amar qaato wasiiradiisa uu diiday waxa uu go'aansaday inuu soo prime minister yahay dastuurka ilaaliyo tiiba mugal ugu dagaalamay dagaalka lagu lug dagaalamayna kama tanaasulina dagaalkiiba uu inuu difaaco dastuurka iyo madnimada qaranka iyo waajibaadka qaranka marka hadii barnaamij sare hore ee dalka madax looga dhiga iska tagi jireen hadana wuxuu wari mutagay waa joogaya waxaan rabaa dalkayga inaan waadeego anakan waxaan kaaga marag waxaan bala in ogtahay dad madax noqdo Soomaaliyeed oo tiraahdo waan joogayna dad badan oo fasax soo qaata ayaa ima jira dalkan oo shaqadooda fasax ka soo qaata hal sano fasax ka soo qaadanaya waa soo tijaabinayaan markay tijaabada wasiirrada ay waayeen wasiirrada waa sanad ka yara ay dul jiraysa waa iska laabanayaan marka waxa waa in soo shaqada iska taga Soomaa asu wuxuu raadin waa anigu shaqada ka soo tagay tanna shaqada aan waa la ii diiday waana joogaya waxaan dhana waa runta waa kaaga marka saas aan u baahanaa dad Soomaaliyeed oo badan oo nuucaasa ee saas yira wax loo baahnaa taas wey aniga 22 sano dalka Soomaaliya jooga oon ku soo noqday mutaqaana dalka Soomaaliya soo dagaal soo ka socda wani aan ku soo noqday 22 sano waxaan ka shaqeeyayna tacliinta dadka waxaan ka shaqeeyayna in dadka la heshiisiyo waxaan ka shaqeeyayna Soomaali la midayo waxaan ka shaqeeyayna dawladda carta laga soo bilaabato aan ka soo shaqeeyna ilaa hadna shaqeeyna kama tagayna waa joogayna waxaan ka rumoon ahayn Soomaaliya inay dawlad noqoto ma jirto marka waxaan rabnaa dad Soomaaliyeed oo fikirka taas u aaminsan madaxda ruuxa naqanaya waa ruuxa Ilaahay madax ka dhigaayo waa darajada Allaah bixiyo darajada Allaah baxsha dadka laakiin Soomaali waxaan rabaa ruuxa dadka ugu fiican oo hoggaamin kara madaxayna ka dhigtaan marka doorashooyinka la gaaro hadda ma aha hadda waxaan ka hadlayaa madax naqaha iyo madax loo yahay sheekada mataal anaga waxaan nahay group team isbahaystay oo siyaasiyiin ah oo xisbiyale
oo baarlamaantariyaal leh oo wasiirada hore ah oo shaqadooda tahay si wada jir ah marka inay wadada dawladda lagu noqon lahaa isla qaadaan wada tashadaan dadka Soomaalida iyada waraa wada tashan dariiq hadda lagu socdaa waxaan u aragnaa dariiqii dawladmada gaarsiida inuu san ahayn oo yahay dariiq iska daba wareeg ah oo aan wax badan ka bedelnayn dariiqadii hore ee soo fashilmay inuu iska bedelo ayaan u aragnaa marka dariiq saxda in la qaadaan rabnaa dawladda hadda jirtana waxaan rabnaa inay haday hadalkayga dhageysanayso waxa la rabaa inay tala inta laga qaato dalalka waa isla leeyahay inaan ayaka iyo anagu kuba tashanno oo si wada jir ah dalka Soomaaliya isbedel ugu sameyno oo dariiqa saxda ah dawladda aan u qaadnaa rabaa haddii marka anaga naga tashay waayo wax kan haysana lama arko diinta inaan nafaraysay waxaan rabnaa waa khaldayeen na dhan haddii sax sameeyana waa saxiin na dhana dhabna horto yaani waa inaan saas loo fahmaa waxaan ka shaqeynayaa arintaas ay tahay in dad isku yimid aqoon lahaateen een wasiirra soo maray ra'iisul wasaaraha soo maray een professorra ku jiro nooc walba isagu midaysan tihiin marka madashaan laga hadlaayo een dawladdan waa dawladdiina Soomaaliyeed inaad dhalishaan oo waxqabadkeeda muuqataan aad tiraahdo wax kama samaysmin iyo la sugo inay kursiga banaysa ka sakow ma la xajiisateen talama u soo jeediseen fikir ma siiseen ha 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 ee hadaba waxa waa daaradu ku sheego ee madashu hadaba waxa waa waxay gacan ka geysatay ee muxuu ahaa markii ay khilaafaadka faraha badan ee ku saabsan wasiirada markii la sameeyay oo barnaamijka Umar Cabdirashiid la magacaabay ee khilaafaadkaas inuu san gaarsiin dadka Soomaaliyeed meel ee muxuu ahaa dawladnimada ku dheela ayaa madasho ka shaqeysay ee ilaa ugu dambeeyay marka xukuumadii la ansixiyay ee marka naga ma dhaxayso cadaawo xukuumada yanaka maxaa jira waxa ay leeyihiin ma aha waxa laga hadlay waxaan naga leenahay ma aha waa waxa wada leenahay wax shacabka Soomaaliyeed wada leeyahay waa dawladnimada Soomaaliya marka dawladnimada Soomaaliya inay ayagu hadda hoggaamiyaan loogu talagalay inay hoggaamiyaan rabnaa waa u kaalmaynayna kaalmo kasta oo asii karno waa siinayna tala kasta oo asii karno waa siinayna ficil kasta oo ku biiri karno waa ku biirayna saas ma dhinaca madasha waa saas dhinaca xukuumadana waxaa laga rabaa iyakana sidoo kale ay noo arkaan dad shirka la ah oo dawladnimada la leh oo siyaasiyiin ah oo qarnamada Soomaali inay haaqta raba oo ra'yi iyo tala qaba oo waxyaabaha loo baahan laga wada tashada loo baahan yahay had ila ay kanu arkaa loo baahay oo marka aan aqliga hore oo ah xusul isku riixa iyo ana kan ka adag iyo ana kan leh iyo leey masoo dhawaa karo iyo ana madax ah sheekadaas inta lagu gudbo dalkan madaxnimadeeda in wada toosiyo ma ahe saatan hadda ay tahay hadaan wada tashi lagu darin Soomaaliya meel lama gaarsiin karo dawladnimadeeda maga waxaan aniga rabnaa in wada tashada rabnaa in qaranka dawladnimada laga wada shaqeeyaan rabnaa dadka madaxda waxaan rabnaa inay ku guuleystaan rabnaa in 12ka waa 16ka markii la gaaro in isbedelka dalka Soomaaliyeed oo ku jira mataqaana balanqaadka xukuumadda ku jira isbedelka iyo doorashooyinka la rabo in dadka Soomaaliyeed la gaarsiiyo ayaa rabnaa inaan ka wada shaqeyno ku dhigeen in Soomaalidu waxay tiraahdaa war la qabo xiisa ma leh hadda madala sameeyseen ra'iisul wasaaruhu shal uu meel ka yimid oo la yiri waxbuu qaban waayo adiga shalay musharaxa ahayd madaxweyne ahayd markii si loo fiiriyana xoogaa dhanka islaaxa dadku diimaha markii la dhexgal diinta lama necba laakiin firqooyinka lama jecla masalada hay madasha laftirkeeda way ka gadmaysaa deegaanada sheegaysay oo faraha badan oo ku baahdeen horta su'aal fiican waa su'aashaas marar badan oo dadka Soomaali kale hadlaan dadka Soomaaliyeed waxaa loogu sheekeeyay waxaa tiin kala qabiil marka kala qabiil mar dadka ma midoobi kartiin qabaailad kala tiin markaas qabiil kasta baa galay marka soo war lord ka samaysta markaas dadka rumeyeen in badan ka mid ah kala qabiilada tiin marka dawlad Soomaali ma noqon kartiin qaran ma noqon kartaa kuwa rumeyeen kuwa kale waxaa lagu rumeyeen kala ururaatiin diin ah ururada diinta waxna waa balaay qabo balaa qabayaal waa aa loogu sheekay marka diinta dad kale nacsiiyey dad badan ka mid ah aa nacsiiyey haddii marka diinta islaamka ee dadka Soomaali wada rumaysan yihiin iyo qarnabada Soomaaliyeed ee nationalismkii wadaniyadda dadka Soomaali ay u baahan yihiin si dawlad u noqdaan labadaas waxa waa laba unsur oo dadka mideeya waa unsurkii marka dadkii marka xukunka iyo talada soo haya ayaa waxay ku dheeleen qaar badan ka mid ah diinta saxal oo isticmaalay qabiilkan waxa loo isticmaalay saxalada loo isticmaalay qarannimadan waxa loo isticmaalay saxalada loo isticmaalay heer warka waxa la gaarsiiyay diintii dadkii qaar badan ka mid ah ay diinta ku arkaan inay tahay diinta nimanka shabaabka oo diinta soo fasirayaan saas laakiin diintu ma aha baaraba diinta saxda ee la fasiro Soomaa dadka Soomaaliyeed marka waxa la rabaa dadka la urura ah oo kala qabiil ah oo kala afkaar ah oo wada rumaysan inay qaranka iyo dawladnimada wada leeyihiin hadaysan wada shaqeyn ilaa dadku mooda noqon karaan hal fikir mooda qaadan karaan hal urur mooda noqon hadaysan wada shaqeynin
aan aasaas looga dhigaya Soomaaliya looga dhigama ururka ku jirta looga dhigama reerke tahay islaax ma tahay bas ahlu sunna wal jamaa tahay su'aal ma ah siyaasa ma ah arimaas waxa way arimaas ururadaas waa ururo bulsho way ururada islaamka fiidiya oo diinta islaamka sax dadku u gaarsiya waa urur bulsho oo shaqadooda si fiican u gutay oo hol fiican ahay ruuxi diinta ku shaqaysanaya ku aqdaamanaya dadka been u sheegaya aanba ku dilo amba asoo wadaaga tuu ka noqdo lacagta ka xado amba qabyaalada ee xasameeyo diintii ma midilaayo diinta Soomaa islaamku waxay sheegay dadku waa mid dadka Soomaalida ahna isku diin waayay waxa laga rabaa dadka Soomaaliyeed inay cadaalad diinta asal cadaalad waa cadaaladana waxa waa waxa keenay kara in qaanuunka dadka ka dhaxeeyo oo islaamka khilaafsanayn in dadku wada hoggaansamaan oo dadku ay isbada jeclaadaan oo dadku isku naxariistaan oo kuwa tabar dar loo gargaaro oo kuwa gaajaysan cunto la siiyo oo zakada la bixiyo oo ma taqaanaa oo dadku ay dad walaala noqdaan oo dadka almuslima akhu muslima dadku ay u noqdo ayaa islaamka ka shaqeeya marka islaamka asaas ah dadka islaamka dadka Soomaali wada rumaysan yihiin in la kala yeeshana ma hadii ay jiraan marka nima wadaada sheeganaya oo marka diinta islaamka anaga ka dhahayna san anaga u dhaqaana diin ah dhahaya kuwaas siyaasa kama shaqeeya mid kama shaqeeya dadka kala qaybin waa islaamka kama ka shaqeeyaa san tan kale anaga hadda waxa way ururka islaaxan ka tirsan adiguna waxa laga yaabaa inaad ahlus sunna ka tirsanta laakin arintu ahlus sunna islaax ma arintu waxa way xisbiyo iyo qaran Soomaali wala gaad waaya ee ururada bulshada laga maad waaya ma fahmtay waxaan ka hadlaynaa xisbiyo dowlad ma ka hadlaynaa waxaan ka hadlaynaa xisbiyo marka xisbiyadaas aan rabnaa inay isku tagaan ururada bulshadu shaqo ay qabsadaan rabnaa islaamka si khalad aan loo fasirin qarnimadana aan been laga sheegin iyo dowladnimada en waxa tiri en hadda madala tihiin en 2016 kan wadankii doorasho qorshuhu yahay markaad fiiriso en hawlaha horyaal hadda dawladda Soomaaliya ma isleedahay xilligaas way ku dhamaan karaan 2016 waxa la gaaray doorasho cod ah anaga hadda ma ogtahay doras kama shaqeynayo aniga laga aqliga waa la gaaraa iyo lama gaarayo anaga hawlo taalama ah anaga waxaan dhahnaa barnaamijka xukuumadan ay soo dhigtay 4 sano markii bilowga ahayd ay soo dhigtay waxay ahayd 2016 waa in dalka doorasho ka dhacdo soo hasma period soo ma ahayn soo war qoran oo la sheegay oo cadma ah waxa ku hoos jira in doorasho dhacdo waxa ka horeeya in dastuurka la dhameystiro in afti la qaado in dowlad goboleed la dhameystiro in dadka Soomaali la tiriyo xisbiyada sharciyeeyo yani dariiq dheer ee la marayo waa oo sharciyo badan ay arintaas ku sameeyo baarlamaanku sameeyo anaga waxaan ka rabnaa ragga maanta mas'uuliyiinta ka ah qaranka Soomaaliyeed balanqaadkii shacabka Soomaali ay ka balan qaadeen 4 sano ka hor inay dhameystiraan fuliyaan ka rabnaa amba inay yiraahdo ma fuli karno hadii ma fuli karno yiraahdo shaqada ka soo bixi waayay marka waxaan rabaa shaqada inay ka soo bixi waayeen inay yiraahdaan laakin anaga dhihimayna waa la gaaray lama gaari karo ayaka laga rabaa inay la yimaadaan ay fuuliyaan barnaamijkii loogu talagalay ee 4 sano in lagu dhameystiro ayaka laga rabaa ay dhameeyaan anaga kana lama rabo anaga mas'uuliyadda nama saarna anaga waxaan dhahaynaa waa ay shaqadaad ballan qaadeen oo qorneed oo barnaamij hawleedka dawladda ka mid ka ahay walaalayaalow mas'uuliyadda tihiin madaxaatiin ballan qaadka walaalayaalo ka soo baxa shaqadii waqtiga hadduu iskeen waay iyo shaqada taalo ayaka u taala anaga nooma taal hadii iskeen waay ayaka laga rabaa inay la yimaado anaga waxaan dhahaynaa waa in la gaaraa oo la fuuliyaa oo 2016 barnaamijkii ugu talagalay waa inay fuuliyaan en hadda waxaad ka timid xamar magaalada muqdisho en maalintii dhiba ka dhacay shalay daraad maxay kuula muuqataa markaad fiirisay amaanka muqdisho 2 iyo 2 sano intii dhibaatada horta burburka dalka uu ka jiray gudaha dalka Soomaaliya dadkii ka shaqeynayay dhanka tacliinta waxbarashada ahayd xaalad badan aad ogtahay dawladda badan oo ku meel gaar ah joogtay maxay hadda kuula muuqataa dawladda Soomaaliya xilligan dawladda Soomaaliya xaalka maanta ay ku sugan tahay mid hadda sheegid badan u baahan malo maxaa jira dadka Soomaaliya dhanba u wada jeeda waa wax loo wada jeedo amnigeenu soo gaarsiisan yahay waa loo wada jeedaa khilaafaadka hele muxuu arkaadiyay xukuumadda dhexdeeda ee shaqada laga qabo waayay waa loo jeedaa saddex xukuumadood ayaa muddo 2 sano ah la dhacday xukuumadda 4 ee xukuumadda hadda jirta muxuu ahaa xasilooni la'aanta iyo degraash la'aanta xagga dawladda waa loo jeedaa amnigeenu meesha uu joogo waa muuqataa waxaa nasiib darro aan dhaqaalaha inuu sii halaabay hadheer ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xal keeno maxaa yeelay xawaaladaha laga joojiyay Mareykanka haddana lacag badan oo dalka soo geli lahayd ayaa maanta dhibaato weyn xagga dhaqaalaha ka soo socota Soomaaliya
وأكتشيد مركا دبعتوا يكاس وشروا لكل جد وواحد مقطوع دولة دار مركا إنه برالس وكشروا هدي أنا هدا إثبات اللغوص ما ين الوحياة بطننا أي محوها أي حالة ده إتا حالة أت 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 ده كسر ما يد ونيجي بس إلى إتاي وأهن وضع مقطوع مركا هدا أهن فسرات وبعن معاني وحنا فسرت شري مركا إثبات ده فسرت شري حتى ورقة بحسب الله أنا وأنا فسر اللي جاهم بعن ما ده كأقوياه هذا الوحالة جرها بقى ده كأنت يسوى فهمين كرة ده كأروح فسران مركا أنا كم حافسر الجرمي خلط أنت ده كأيسن وضع موقن هذا ضدك خلط وأوضة موقية مركا أنا كشيء كنا كمرفت إن عبد الرحمن مركا أخلي جاك في رسي أخوانت هذا مركا استا دبعت هذا دعي سواء ولا بعض المسؤول إما دحوينا يرئيس الوزارها مركا إسكو إيمان عيان أيجا الصادر تيضل إسكو خصبي ولا إسكو كيانا ما أهل دستور إنه ويليه إنه وضن كشرعي وكجرا ما دستور كان لو شقينا ينم ما مركا هرا واحد لوها شيء جرا أو متكود وسكو شقينا كبح أنا ده تدقق أنا فسر هذا وأكو إلنيا أنا طلابي متى أنا طلابي متى هاي بدو حواي إن دستور ك أي كشران مال مقطع نور بأوديسة أودو كلاك حنين هذا سلاس تاعي نور بأوديسيناي هذا سلاس تاعي إلا سخ الخلافة ولا سخ دو بقو بحنين وحيات إلا عدي دستور ك أو برلمان كنت لقي قطب كاس وإلا عدي يا ليه هذا ومركا وحر لقديقة وأجرت سمع صار نسكو خلاف هدي بالله إذا عدودك قارو هاي قبل مقطع إن دستورك أي خلاف الدستور كسعي هدي خلاف الدستورك أو كسعي بهذا الدستور كإلا قايح أو لك على عدايو أو صار مرضا بيت خلاف أصلا دعي مرك إلى هذا الدستور واحد لقى بدلي أو واحد لقى تعطي ولا ليه وحاس إلا قايح لو بهاي هم جرد وحنا سيب ترى محكمة دي دستور جاهد قال ربع إني فسرت الدستور كنا أول ربع إنه قصة ما يستعشم بالموت إنه قصة ما يلربس سكو قرن الدستورك أيضاً إلى هذا الله بس أنا يحوجاج على مرايو، لا ما سمعيني. بركة دستور كي وحفسرها يا بملة، هدي لا يسقف صدر مركة، روح كسب أنا قرلة وا، يا أنا كلا علمنا يا أنا قرلة، يا نوكا قر قاضي، وعيد موتة صدي قانون يجين، إن بالله كلا قرعة تجرت، ثم محكمة إني جرت ما هين، محكمة الإسلام هذا يا وحال إسلام هذا يا مركة قلب روس، والزجلا مركة، والزجلا مركة، برمك الإسلام هذا يا ترتنا الجلا يا. حول قاب درنا لك شقينا يا وحقاب درنا صباحا يا مرك وقرت سما قرت واسد عس أي هدي لي الدستور كي تهدري قاس الله مريه هدي أي تها مركا إنا أوجره دستور كي اللي جبنايو هي أدي شرعية هي هادي دستور جهات برلمان كهذا شرعية أيضا إلى الله أي وحاء أيضا على ربي نقول إني وردك خبط مركا وحاء صباحا لي لا تبايرات أي صندوق او هين مدنات كوبات ايان او هين سرينتا دستور يا قوانين دلك او عاد فضوضة يا جعيل كودة حربان دل انو دولت كن نغضو ما نكون نغنس حالا غا مارمانا ان شرع وكسر يا روح كستا هدي مركب بارلمانك يا حكومة دا يا مدحوينها يا شعبك انتي سكالاتو يا هاي اداهد هاي محكمة دها يا قوانين الالية دمان هدي اسلاقا نقضب ليراتو دستور كانوا قرر يا قانون كانوا قصر دتك وكسر ريا روحي خلدنا وان لقبتها ولينا نجيو وان خلدي ساهن وخلدنا خلدنا الدولة المدينة ما تشريس حتى انا وحصو هذا وحاوا ان دستور قصر دتك كسر ريا وعصو بعد بدل الدستور كسر ريا قانون كسر ريا او دحايا انا كاب قانونك صار انا غرفنا قانونك تاسونا وحاوا وا درين وحا انا اوو جرى حقيقه ربعنا عبرو درين ان يسو نقريسو كلى تلسنمو dadka Soomaaliyeed 25 sano ka hor waxa dawladda burbursho waxay ahayd kala talis maanta aniga dareen waxaan qabaa dareen ah soo noqoshada kala taliskaas inuu soo noqdo rabo oo level kasta uu soo noqdo rabo aniga waxaan qabaa arintaas oo khatar weyn dadka Soomaali ku tahay waxa laga marmaana in aan sharciga wax naga khaldana sharciga u sameysano waxay mugdi ku jirnaa aan cadeysano oo la cadeeyo dadka anaga ku dhigood sharciga inuu ka sareeyo aan keenno markaas ay dawladda madaniga toosaysa isaga qabsana markaas lama arkaayo hadii wax la isku khilaafana meel loo dacwooda jireeso maxkamadda dastuuriga ahayd ee dadka kala baysa ayaa jireys aan markaad fiiriso magaalada Muqdisho aan inta ba goboladii dalka Soomaaliya la gaarin horta shalay sidii la ahaa maanta lama ahan maalin ba heer ayay joogaysa sheekada aan markaad amaanka fiiriso magaalada Muqdisho caasimada ah oo magaalo markii dal laga hadlay meeshii laga arkay muraayadii ah aan isleedahay sidii caasimad u tahay أمان معنا لساك أم مغضة مجال المقدشة مركز لقيمة
إن أنا وحواي شعب جي صوماليات شقائق قبضين شعب جي صوماليات واي مدين رجع سوق الشيء بركو حكومة عن أي بلوغ أهات رجيت وحاي كأن تمرك نسمحوك بدنا أي مدين شعب جي واحد استن قريه هذي واحد استن هوتيل هذي واحد استن هيئة ذو واحد صار ما اسمه شركة ذو شعب جي صومال وحاي بلابين إن يد حرق صعد عن أي بلابين بلاد مجال ذو وحاي خلاط ذو يمد الدولة ذو dadka Soomaaliyeen oo kaalmeeyaan raba oo wadooyinka hagaajiyay oo mutaqaana koronto dal magaalada gelshay oo shaqooyin badan qabta ayaa jira ay kana marka dawladaha ajnabiga oo shaqo inoo qabtay ma jirtaa shacabka Soomaaliya shaqo ay qabtay ma jirtaa laakiin shaqadii dawladdu ilaa qabata la rabay waa qabyo taas meesha qaliisha ee naga hayso waa shaqadii dawladdu ilaa qabata ay heed waa shaqadii dawladdu ilaa qabatay heed ayaa dhutineysa marka dhinacna لنا عنا مجال إذا مقصود شوي صوفي عنا يسايو أو اسمه في عنا كسم اسمه إيو بعلا بطن وحاسوب هاي منطقة عنا اسبدل وين وكسعود مجال إذا لنا عنا واخد وتنا يسايو وأجي دايو حاجة أمنية مركز في رصحة في حالة سقطة هاي وعلى قف عنا يسكر ساعة ذلك ذلك هو لما صار القف في عنا يسكر مركز مركز في شنا وحوا هالك قيمها اسمه وين وتنا يان أو بالوحان رجينينا حكومة عصب هذا أو برا من نسر قصلا مجابي إنه كفى إذا استن دروستي هري إلى صوت عافي أو تتقسم مالي أي تصان إن على الأقل بالحكو بالعاصمة دي أمن جيدي هي الدولة المديدي إن ساعة الوضع عمو أو سكف يعم لقي يلو أو مركز تتقسم مالي واحد رجيل يلا كانوا يعني رجيه إن حكومة عصب هذا الناس عبد الرحمن مركز لقى صوت إن سياسة هاي أقوياء الصومالية هاي إن هذا نحن كلام ميليتريات صومرتي إذا ما دي حوجة درك الصومالية كمدة هيد een la inta hada burbur kala baatan kisan wadanka waa joogtay hada ciidan military ah wadankii ka dhisan awood ma jirto maxay tahay bay kula tahay aqoontaada ciidan markaad kaashato caqabadaha haysta in la helo ciidan xooga dalka Soomaaliya oo awood leh wadankii hanan kara horta su'aal fiican aad weydiiso oo aan jecel in la weydiiyo maxay yaraa wali spirit key sarkaalnimada Soomaaliyeed waa ku jirtaa in kasoo muddo dheer aan moogahay ciidanimada laakiin 16 sano ayaan waxaan ahaa sarkaal Soomaaliyeed dalkiisa u dhaartay oo ma taqaana waxaan markaa hubnaa ragayna tababarada soo qaatay saraakiisha saraakiisha ahay waxaan hubnaa inaan Soomaaliya qarannimadeedii hana karin hadawsan imaanin qaran ciidan Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed deegaanada kala duwan iyo gobolada kala duwan ay ku mideysan yihiin oo ciidan qaran ah oo ciidan beeleed ahayn oo milishiyad beeleed aan ahayn hadaan la sameynin qarnimada Soomaaliyeed ma soo noqonayso waa hubnaatas sakana male waxaan ka laakiin sabta raa in maalintaan bilownay ee dawladnimada 2000 aan bilownay ilaa hadeer ma muuqato ismihii ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo la wareegi lahay xilka difaaca dalka gudaha iyo dibadda difaaci lahaa dariiqii lagu dhisaayay ma muuqato mashruuc lagu bedelayo oo la ogyahay waqtiga ciidamada hadda maanta dalka jooga ee noo soo gurmaday ee hadda difaacaya ma taqaana qarnabadeena difaacaya ciidamadaas maalintii yimideen waxay ahayd in la sameeyo qorshe howleed ciidankaas inta sano joogaayo iyo ciidanka Soomaaliya inta sano lagu sameynayo oo ciidankaas bedelkiisi ciidankan uu galaayo in la sameeyeed sida Afghanistan laga sameeyo oo kale sida Iraq laga sameeyo oo kale ilaa hadda marka qorshaha nuu caasa aniga kulli ma ogin hawsan mid qorsoon ahayn marka dadka Soomaaliyeed marka dawladnimo inay aadayaan insan aadayn waxa markhaati ka ah bal horta ciidan Soomaaliyeed ee dhismaaya oo isku wada xiran oo wanta hal taliyale from gees ka gees hal taliyale oo isku wada xiran oo hoggaan mideysan leh oo mushaar mideysan qaata oo talis mideysan ka shaqeeya oo istaraatiijiyad ku hawlgala ilaa hadda ma jiro dariiqa waxaan u maleynayaa saraakiis ciidamada ka shaqeysana saaxiibaday waa ogahay waan ka warqabaa dhibaatada askarta haysta mushaar kooda inta uu leeyahay ogahay waxaan ogahay ciidan waxa la yiraahdaa ciidan wuxuu ciidan yahay maalintii askarigu uu leeyahay sariir uu ku seexdo iyo miis uu cunto ka cuno iyo meel lagu daaweeyo caafimaadkiisa ah uniformkiisa ay caddahay meel lagu tababarayo si joogto ah qoragiisa iyo nambarka meesha uu ku leeyahay uu yaalo uu yaqaano haduu adab tar sameeyo meel lagu xiro ay ku taal xirada dhexdeeda shaqada markuu aaday la og yahay shaqada uu aaday oo la og yahay dishibiliin iyo kala dambeyn ay jirto xaqiisana uu helo waajibka laga rabo inuu gudo karo
sidaas ayaa ciidan la yiraahdaa oo marka kala dambeyn iyo dishbiliin leh ciidanka marka heerka maanta uu joogaahu heerkii munaasab ku ahay qaranimada Soomaaliyeed ma aha waxa rajaynayaa marka mas-uuliyiinta qaranku saatan in wax laga bedelo saatan si qaranadu kusoo noqon karto ma aha waxaana markaata ka ah intaas inaan samayn la'nahay waana ku celcelinayaa marar badan aan sheegay arrintan inaan ilaa hadda samayn la'nahay bal intaan meelaha kale la gaarin ciidan Soomaaliyeed oo isku filan tababar ahaan iyo qalab ahaan isku filan oo ilaaliya madaxda dalka ugu sarreysa ilaaliya ilaa hadda madaxda dalka waxaa ilaaliya ciidan ajnabi ah ma la dhihi karaa marka aan fiirino dhibaatada ama habacsanaanta ka muuqato ciidankeena Soomaaliya ma adduunyada kale uu culays ka haystaa ma madaxda dowladda madaxweynayaasha iyo dowladaha imaanaya aad diidan maadaama iyaga ay shacab ka yimaadeen dad rayida yihiin berri afgambi sida dowladdii militarigaba waxa la yidhahdaa afgambi ku yimid in la inqilaabo may ka baqaan ujeedada ma iyaga ka socotaa mis adduunyada kale aan ogolayn fiiri horta marxaladii inqilaabadu way dhammaadeen caalamka ciidanka waxa inqilaabana adduunyada dhanbaaba la dirireysa marka inqilaab horta warkiis meesha maba yaal maxay tahay caqabada laakiin aniga hadda ruux markuu meesha ku dhex jiro gudaha iyo wuxuu fahmi karaa waxyaaba badan oo kale moogta laakiin aniga banaanka ka fiirinayna marka banaanka fiirahayno waxaan aragnaa in ay weli maqan tahay muxuu ahaa waxa lagu magacaabo rabitaankii siyaasadeed ee xoogga badnaay ee uu arkay qarnamadeenu inay ka bilaabato ciidan qarano Soomaaliyeed oo hanta amniga muwaadiniinta iyo amniga dalka oo dhan kulli hanta inay tahay bilow u tahay dadka Soomaaliyeedna waxaan u malaynayaa waxa ay sugayaan waa ciidankaas Soomaaliyeed oo aan ciidamo beeleedii ku kala xareysan deegaano kala duwan aan ahayn oo mataqaana astaantii qaranka ay ka muuqato iyo kala dambeyntii iyo hoggaankii qaranimada ay ka muuqato ayaa la sugayaa madaxda marka maanta joogta taasaa laga sugayaa waxaan u malaynayaa qorshahan way ku jirtaa laakiin waxaad moodaa sida wax kasta u kala daadsan yihiin u kala daadsan tahay mashruucii samaynta ciidamada qaranka ra'iisul wasaaraha xukuumadan cusub ee Cumar Cabdirashiid horey ayuu xilkan u soo maray kow maanta ma aha waa markii labaad uu qabanayo markaad fiiriso aqoonta uu u leeyahay wadankina waa jooga shalay mas-uuliyaddan oo kale wuu soo hayay wasiiraha la soo shaqeeyay maanta kuwa kaleeto cusubaa la joogo ma isleedahay wuxuu abuuri karaa wax uu looga faa'iidaystay aqoontiisa qaladaadkii shalay iyo inta banaanka uu joogo wixii dhacayay isbeddel macno leh inuu sameeyo horta waxa uu Ibrahim Ministerka cusub Cumar Cabdirashiid waxaa la dhihi karaa horta maanta waa aragnimo kama maqna ayaantii hore Ibrahim Ministerka naqanayay waa arag ma ahayn hadda waxa uu Ibrahim Ministerka kula soo noqoyay Soomaaliya ayuu xaaladeeda la socday oo la joogay oo ka warqabay muddo dheer oo ka warqabay asagoo markii inta ka waayay aragsan oo maanta madax naqda waxa uu qabanayay waa dhameyn laakiin aniga waxaan u rajaynaynaa inuu shaqo fiican qabto waayo aragnimo la'aan ma haysaa maya aqoon la'aan ma haysto waayo aragnimo la'aan ma haysto waxa marka laga sago waa natiijo natiijadaas marka ayaa asagana xukumi doonta taariikh waxa ku xukumi doonta waxa uu qabto hadda ayaa lagu qiimeynayaa laakiin kama hor dhacayna hadda wax waa qaba kariyaa ma qaba kariyaa ma dhahayno waxa hadda uu qabto ayaa lagu qiimeynayaa xaalad waxa uu madax ku noqday khilaafaad aad iyo aad u weyn ay jirto marxalad waxa uu mutaqaanaa oo madax naqday amnigi oo faraha ka baxay qeyb badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya ayuu yimiday marxalad waxa asaga laga rabaa marka inuu noqdo unifier ruuxii dadka Soomaali miday lahaa oo Soomaali rajada soo celin lahay oo dowladnimada macna u yeeri lahay ayaa asaga laga sugayaa asaga xukuumadiisa waxa laga sugayaa arintaas laga sugayaa shacabka Soomaaliyeedna waa leeyahay sabarka ay ku sugaan madaxda oo muddo dheer ayaa madax inta timaado ay wax uga dheelaayeen marka ayaga waxaan rajaynayaa koox wax toosinaya inay arkaan ay rajaynayaan markaad fiiriso xaaladda gudaha dalka Soomaaliya xog ogaal ah u talagaaga ma sheekeynaayo aqoonyahan in muddo ku dhex jiray siyaasina ahaa tahay ka waran siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya adduunyada kale sida inoo aragtaa waana lagu daalay amba khaladka anaka aan lahaano amba dad kale oo dawladdu khaladkan qayb ka ahaadaan laakiin waxaan idin sheegayaa aniga in aadna loogu daalo baan la xubaa oo dadkii masaacadooyinka nasiijarna way daaleen dadkii muxuu ahaa ciidamada noo soo dirana way nagu daaleen waxa caalamku u haystay inaan intaan ka fiicanna inaan si dhaqsi ah dawladdu u hana karno ayaa caalamku haystay hadda marka waxaa muuqata uun daleel weyn baana loo hayaa waana la madax kaabsanayaa karaamada iyo sharaftan laheyn baa hoos loo eegayaa
تاس مركو حارجيه هنا إني نقول دي رجلي سو مركل عطوت إنن سامارو أي دب سكو أبابشو هو متقعنا يسوع شتك شرفت هذي كلام دي دي دولمة يسوع شتو تاسن حكوا ما كرتها عقلية دا وضع تشجع يا وضع شقين تقل حجي شلي مشرحة أحد مدحوينا أسوي استاكتي لبكون لحي طبعاً أدنى مدحوينا كلا الربع يدور شكل عوضاً كذا عيسى محيط هرت هدف كذا سياسة مستقبل كذا سياسة متهاي إن برسول الله بنا يسد وسدي شلي مس بعدام لو عطان كسنة ونن وح برشة يرمي برشة شقين عي شلي استجابي ما أنت بنا عن ربعنا أوريبه هرت مرك وهر إسا عنو سياسة مرك أنسو قلي وعن سياسة سوق الله بقية طبعا سنك بعدي مركي عن عرض الدولة خصوصا من وحا أكتهين تطلي بطلقياشي عرض أيان كجري قدي قفرصة مدى أغنية هنا ذان كجري دستور كي أيان مسؤولين تي دستور كي أبابل كي سكشقين يسا أيان كجري سياسة كما أنا قريب قيل وقت قاس وحان أركاي إن أدتك على سياسة كشقيان أنا قونا أنا أرمي بلشد رايتك كشقيو لبايت ما سرك بعد أيام وحان أركي إنا طريقي الحين وحان إسكت بعد يفكر لها يا أما بعد يك سويس ملقي يا بعضه هذا تجابي سنة شقدا قب كرتو ساعة نورت مرشح النقطة بركة مرشح نقنا أنا وحان هو والإيمان كامل أكو قبعة روحي إلهي يقول الله مالك الملك تؤت الملك من تشاء وتنزع الملك من تشاء روحي إلهي ربا أيوم كد ما دخل دقة ما دخل دقة دون شر دماء إن يتعه إن بضح لنا نقطة إن خير قطع شر دماء هذا هذا شر إن يقطع عارف أفوع بن آدم كمسلم كأي صحة ربا إنه يلا هذا إله وحي خيرة أرتى نوافج أنا ما حارم إسمع وحي مرش عن بيد وحي كينطي مسؤولية دي إلهي هرتيس هيت إن إله إلهي وأنا قد يارنا هذا كشرت أمرك قوان كلا أسكالي حتى سوى معها حتى أنك وحان كشقيحي نا لما جاير وقتك هرت مرشح إني مؤيو الله يهدل الله لما جاري حتى وحان كشقيحي نا إن أتدك سوى مالي دي بسكو أبابلان أنقوح وحوها أبابلان أو تدك سوى مالي وعركت مدايسان أو إسبعيسي بلاران أو سوى مالي أه أو تشطة مركا تيام كاسو مركا إسكوي مادانا ولا شقيان بدا سوى بحان أيا مركا ولا تشطانا وحاك سوى نحب حايا سدايا لنا دورو شوينك ترى كبعد يكون ما دونتا حد ما أها مركا أهرين شخصي أها أنا ربا أو يوفي عن تحي أو جعل كرسي أغلب ما أساس وعارا ما حدث كان أنفعاي مرحلة كستاب عاد أكرت هجان معينا أيا وترخ صومالي إنه هجان يوفي عن وعند هيا صومالي مرحلة لقى جورا يبيل نمو لو جورا يو صومالي نمو هي سياسة حزب جديسن أو سياسة بيلسن لقى جورا أيا بلابطي حزب جامد ما قرن سنة قوري دي سنة دكسو وريكتي وحو ديار إياه إنو أديقو مدى صوماليات مدى شامن مدى إيه دموقراضي يرى وأح مدى الصوماليات وددك أنو كل قال الربا إنو كمي دوبانا وحاري جينا مالك صدق صوماليو جوغا إنو كسو بيران أي كمبن نقضان تدقف كستدقوا أنو كل قال نواي أفران تحيوا أنو كسو دويهينا وارد إنو كعزمينا حزبك أنو إنو كعزمي يا مدى شانو إنو كعزمي يا لابد أنو إنو كعزمي يا وارد السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنت أيان وجود هم كسوق بجبيننا برنامج كنا ورئيسك تدبعت كأوسيد الأركيسين مرتين وجوها دكتور عبد الرحمن معلن عبد الله باديو قدوميها حسب من مقرن سدوا كلنا قدومي كحجين كمدرشة من مدى الديمقراطية دا أو قدومي كيهاي رئيس الوزراء هو رئي درك الصومالية عبد الله الشيخ أحمد أن سدوا كلا برنامج كواحد عندك كامر دا إنه جوجي محمد حسين أنت عندي فهود وكل مدونه سدوا أيان بتقول